السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود يا شيخ إما يقدرن تمدنا ودونك تعالى سيدها في جميل الميل بسروق تنسين سلاني سلان دينان دابع سنة هذا سين سمرسيني أنا هو عبد القادر محمد بلسيك ترسينيو بهذا ماي جلوبال تي في here in the United States of America or based in air نيويورك بلسي الحمد لله رب العالمين مد أيا كمغنائنيو دنكا هذا كمغنائنيو سيبا ماي جلوبال تي في كمغنائيو بلسي مانتان أيا ذا ماي جو آنك ديرني أناجيو تيم كيو دن يا مركب هوا ماي جو آنك ديرني انتي برنامج كاس أساق dib revive anaga son ko suubno dib usbooneysiin anaga son ko suubno iyo go'aan rasmi ee boqolkiiba boqol ee maantana ayada ee ka deerni way balse barnaamijkan asaga ee dadyo badan iyo in ka taxanaay si hadda anaga ogsoono siiba dadka adiga muuqbaha way adiga ee lahjada ama luqada mayga ka hadalay iyo maantana ayada ninka taxanaay way iyo cid alaala cidii maantana ayada ee fahmaasho luqada mayga oo hadda tixgeliyaasho waxyaabaha maantana ayada ee barnaamijyadii ka sabahayno My Global TV iyo maantana ayada ee tokulay hadda waxa waaye maysiin leena good news hambalyo iyo seen leena waaye barnaamijyadaas dib iyo sanno go'da doonyan waaye balse markii ayaga dib sanno qadan waxyaabaha anaga ku koodo doona badi iyo maantana ayada ee meelan seen ka qeexe waaye leema islateena okay barnaamijyadaas nagadeen oo balse barnaamijyadaas may nagado doonyan waaye oo ka hadala doonyan oo arimaha maantana ayada ee tokulay good news waaye My Global TV sabahi diyaar waaye every week yesin so good bian way wal alaala wixii maanta ayada eh dhiyooyan way marka waxyaabaha dhiyooyan may ka saabsanaado doonyan way badiba anaga baa way channel ka kan asaga eh may in ku koodo doonya ama an ku koodo doone wareysiyo oo anaga ka qaadano waxa way id alaala idii maanta ayada eto daneeyo oo na rafto intii ka hadalo waxa way waxyaabaha ama dadka adiga dulmadiidka eh badi ba maantana iyada we invite them ilaan dadka in anaga kala saarno ma ahan ilaan dadka may dhahayna bari ma hadii adiga waadiyaasa mananka la ka bilaawe mooyane banaanka malka bilaawe ilaan channel badan iyo may aragoyne markii ayaga sabahan ba may la ku koodo Russia la ku koodo China la ku koodo Scandinavian ka wadamada dhanka kan ka sa la ku koodo way anaga waxa way we have no business with them customer there ilaan waxa way wixii adiga walkiin taraw iyo naftar jeeba maantana ayada ee lagu koodo way may nagadooyna dad adiga oo kiyaalo on full suit on kujiro balse surwaaq iyo gidaalka tarigan iyo nagadooyna way idin anaga yaba meel aan saaranayne dhibaatooyinkayni iyo badiba force ka anaga ma saarayno waxyaabaha anaga China iyo Russia iyo waxyaabaha aan ku koodoyna wadamada kale waa maxay way marka waxa waa su'aal oo maantana ayada is weydiin mudan way balse channel ka kan asaga si hadda hadalkayga ama arabkayga san kala dhimiyoytan iyo badi may lagu koode waxa qowdka ee qoomiyada jirir weyna ama alaala cidii ka hadalaaso afka mayga iyo cid alaala cidii maantan ayada eto la dulmiyo anagana aragoyno dulmiisinyana oo rawano intii ayaga waxyaabihii ayaga la ku dulmi dhibaatooyinka ayaga sheegadooyan waxtarkii ayaga naftarjo qowdan dhanka siyaasadda soomaaliya meeli ayaga ku ruugan haddii ayaga rabo intii ayaga sidii meena oo rawano dadyaha kale maantan ayada eto intii ayaga dhiijiyan ama cawashido ayaga injaysidan ayaga fadooyano iyo wal alaala wixii ayaga ka shaqeeyo celebration le anagata wal alaala wixii ayaga adigo occasional amal ee dhan marka cid alaala cidii maantana ayada eto oo ba cabashaba tabadooyto maantana ayada ee dhanka baaba sheerin kale anagato dhan waliba anagato insha Allahu ta'ala iyo maantana ayada eto meesha tan ayada ee channel kan hadda sadaysadooytan allanka hadala doonyo waa iyo wal waliba cidii maantana ayada ee dulmadiid ba eto hata jirir weyn hadii aad ahayno balse ilaantana ayada eto la koohaayo dulmi adiga la koohaayo waxaas iyo furun waay balse laakiin si gaar ahaan may anaga maantana ayada eto maantana ayada ee tunka saaran voice of jirir weyn codka jirir weyn iyo maantana ayada ee force ka saaran waay balse cid alaala cidii maantana ayada ee la dulmiina information sheed maantana ayada ee wixii information ee hostan iyo ninka soo xariir doonta waay contact again meeshaas iyo ka jir waay balse alxamdulillahi rabbil alamin anigu daadayo balse hambalyada iyo maantana ayada ee singweeda waay cid alaala cidii daneeyaas oo barnaamij noocan amal ee intii ayaga ka qayb qaadan ayagana daneeyayno kulli hadda aniga shaleentaydi le ma ahan ee dadka maantana ayada ee dhibka haayo qoomiyada iyo in alaala intii gadaasheeda jirto siyaasi ahaa siyaas aan ahaato wal alaala wixii maantan ayada ee adigaba oo daneeyaso intii adiga aan pass garayto ama aan marsiido qoomiyada adiga ka sii jeedo siiba jirir weyna ama soomaali weyn naftar jaba haddii adiga fikrada iyo waxyaabaas adiga hayto waxa waaye contact again hoos iyo ka qoran waaye niil sahariir korto waay mooyaane wal anaga le meel fadhiin oo go'aanka wixii anaga ku koodan le ku koodan ma ahane balse wixii
maantana iyada nin aan samaa oo barnaamij ah oo isagna wadano marka waxaa waaye we welcome insha allahu taala soo dhaweeyaan waaye ee gaamo wada jirba wax ka gooyaanan leenahay insha allahu taala haddii ee waxaa waaye dulmiga laakiin sheegoy dil iyo dhac iyo bob iyo waxyaabahaas iyo ka jir waaye iyo kufsi insha allahu taala iyo iskaga jiraan waaye balse waxyaabaha anaga maantana iyada ee taageedka badi anaga saaran iyo may atay wixii anaga wal anaga sidee wado oo ninka soo gugu karo iyo wal alla wali hadda anaga oo qabuu dayna ee toad maantana iyada ee anaga implementation anaga ku soo biyoyno ama hadda hooliye ba anaga ka jirna iyo maantana iyada ee badiba meel channelka kan asaga ee qeexi doono ay balse may siin ku codsadaanay hadii channelkan asaga ee isinku usubta ama video ahaan maantana iyada ee wal alla wajigi adiga kiinka sadeero baad ka sadeeri hadda kulow studio hosta iyo ku qoronta waay barnaamijka maantana iyada ee sem biruba anaga news ama barnaamij anaga wadno meesha tan ayada ee bartaan YouTube kan iyo maanta ayada eto niga saxriir doontaan way balse kulow studio waxyaabaha kale ka takhasusay meenad waxa way dhanka aroosjada iyo occasionality iyo waxyaabahan kan asaga ina dad iyo nin qaas ayana maanta ayada oo anaga diraano oo nings waxa samayno ninsu duwayno anaga maanta ayada ee kamaal galiyo ino channel ka kan hadda san aragoytana ama barnaamijyadan oo wax tarka le qoomiyada jirir weyn insha Allah taala ee id ala idi maanta ayada ee tokor ama dib sheegadaas insha Allahu ta'ala balse alxamdulillahi rabbil alamin anigu daada ayo hadal mashiinka daaliya hono hadal badan ina haasananka kan asaga ee balse maylesin sheega faday maanta ayada ee my global tv is back insha Allahu ta'ala ladies and gentlemen congratulations yes in lene we have the time we have the equipment to go ahead and you know anti anaga sidii waxyaaba anaga sii isu gudbino si anaga marka hore sin sheeg way ethiopia hoolka hay iyo suudaan hoolanka dareerta iyo iraaga saan ay iyo beena scandinavia wadamada scandinavia arabta saan at iyo bangladesh saan ayo we have no business with those people custom with us wixii anaga hadii anaga ka hadalayna san aragtana dad dadkayn ee iyo meel deganyan way dhiraka ka haysada dheef ka haysada barnaamij iyo maashtaas ayada essence diyaarani saas iyo anku koodayna way wadamadaas markay anaga ku koodayna mooyane russia hubs gemiyo somalia ka sidiyo iyo waxyaabahan kan asaga ee hunun business kaaso ninko wadan ee meena faro inta ila galno anaga kulay hada channelka kan asaga ee anaga munfurno way fadhiga anaga fadhiina bareema may ahay warnimiyo anaga yaba dharaamagne seminankayna ka dhisadaana waa intii minin dadayle anaga ku kooda fadni kiigayn iyo fasniin ee intii anaga bareema ba ka hadalno sooma dipaning ahado dheefaning ahado may anaga ila waa diyaar ila ana intii ila qaybsano dadkayno oo maanta ayada meel walba ayaga roogaro hadii fursad noo aan amalay ayaga naftar jabo samarto oo rawano dhanka United States dhanka hadii maanta ayada ay sanbahan rawano channel kayna maanta ayada ama news room kayna intay ayaga ka qayb galan haday waxa wa insha Allahu taala fal yatafadal bana idin leenahay insha Allahu taala meel walba idinka aad joogtan cid ala la cidii dulmadiid baa tahay waxa wa we invite you guys laakiin samar hadii qabyaaladii waxyaabaas naceeb iyo waxyaabaas ay kugu beelan yihiin you're not welcome meeshan ayada eh kugu soo dhaweeyayna insha Allahu taala ilaan dad saas u sameysan magni anaga dad muslimna nahay qofka diriskaaga si adiga wali adiga maanta ayada ila ku weelo adafadooda qofka weelo diriskaaga er walaalkaaga inta saas weelo iyo anaga ninka beexanta waaye diinta inaan muslimka ah taas iyo maanta ayada ina dhikaas way mooyana wal hada diinta maanta ayada ka baxsan diyaar ma leeyno channelka kan asaga ee intii anaga maanta ayada ee ad oo kasa bandhigno insha Allahu taala si badulmiga insha Allahu taala kastamada balse alxamdulillah rabbil alamin anaga wa daada insha Allahu taala maysiin leey channelka kan asaga is back my global tv insha Allahu taala u jigaayni ku noogo doonta balse barnaamijyo oo mid dhar leh iyo maanta ayada ee seen ka tala galsanay intii anaga maanta ayada ee seen su gudbino every single week insha Allahu taala wali be day iyo fadhayna laakiise fursadii iyo nin saamaxayn way laakiise cid ala la idi maanta ayada daneeyaa soo barnaamijii waxyaabaas ba ayaga haayano oo isdhahooyano balse anaga hawada umarsiyana nimanka kan ayaga please contact us insha Allahu taala si anaga barnaamijideen iyo waxyaabahan adiga ka qayb gala fadhiyo ama barnaamij adiga gaana aha guuna ahaanta wasan diyaar fadhiyo si adiga san marsiido channelka kan asaga my global tv we welcome you guys insha Allahu taala with no hard feelings insha Allahu taala may seen lene channel kan linka dhigna channel oo maanta ayada eto oo internationally amal inteegini amal linka dhigna ama dadkii maanta ayada eto oo naftar jab iska tilmaamayo suba power ayaga iska tilmaamayo intii ayaga channel kan naftar jab la ka faafaliyo mansuubna aragmeesha tan ayada ma insuubna qarash anaga galnay
waxyaabaha meesha quruxda badan studio ahaan anaga fadhiina anaga sidee qarash anaga angelini iyo may ate wixii baahdayna ee meeshan intii anaga ka satawiino qoomiyadayna intabiino wixii anaga dib anaga ka qabno dadkii dibka qabnana meesha tan ayada ee inku fuliisino iyo wixii anaga ado oo walka tara korna anaga isdhaxaano xoog iyo xiilana meesha tan ayada ee dadkayn farin inka dirno iyo maantan ayada eeto meesha tan ayada isan fadhiya marka hore may ahay waxa waaye waddama kale iyaka ku kooda jirno laakiinse may ogaane intii waxaas danban inka jiraan iyo ogaani waaye wixii dan na inka jir iyo may ate balse horta anaga se inska meelay fadnay dhibaatooyinka anaga maanta shaqsadoyno say anaga inka dhiidhii fadnay barnaamijyadano anaga maalan walba tabiyoyno intii anaga ka hadala badniyo dad anaga sideebu ninka saynaba kastemada isan marka alxamdulilahi rabbil caalamiin anaga waa daada insha allahu tacaala waa tafatiraha mulkiilaha my global t v hadde maanta may aniga maantan ayada ee kalgael ahaan anaga sinks fuudgeliyay maantan ayada eeto intii my global t v sanagadi xambalyo iyo siinlay waaye dadayow badan iyo social media ka aragoyna dhaara hooyan hadal information sir iyo adiga walwalba rawano intii dadka qoomadiyo si rasmi ahaan eh ayaga ila wadaagan intii i rawan aragoyna insha allahu tacaala dhiigsho buro dhiigkar intii dhaafi dhiig eeranga aan isbedeli kolka balse may rabne maantana ayada eto fursad iyo siinsiyaana waaye oo barnaamijyadiina maantana ayada e wixii hadale ee qoraal leh anagato ama video leh anagato si bocod iyo anaga nin faylinyo iyo video waa cadeen maantana ayada eo dadka anaga bandhigi korna mooyaane qofka telefon leso qabadaysa iska hadalle haddii meeli adiga ruugto meel adiga ayaawaha iska munaasib ee ahaynana haddii wejiga adiga intuusa koraynana hadde waxaa waaye we understand waa fahamsannahay arrinta taas ayada eh ilan waxaa waaye dadaa meesha superfaro iska dhigo waaye haddii af kale ada shalqaado afka gomayan iyo ogsuna intii dad jiran balse haddii meelahaas isan dad ruugo isan etano haddee si goona ahaan baaba anaga maantana ayada eto barnaamijkaaga ama hadaladaada in gudbi korna insha allahu tacaala anagii wejigaanana un waxaan samayno laakiinse vidiyaha meeshataas isankasa qaadano balse dadka waxaa waaye adiga cadeen ayaan baahaynana cadeen ahaan anaga maashan ayada inka biina mooyaane wal anaga le isku ku koodoyna le oo maanta cadeen ahayno balse wixii uurkaaniyaale kuku koodoy barnaamijka marabno intii anaga ka dhigno wixii saxga eh oo maantan ayada eh oo dhaayogaaynaba aragaayan iyo baahanna jaanalka kan asaga ee intii anaga ka tabiina maaha marka alxamdulilahi rabbil caalamiin siin salaame cid alaale iddii maantan ayada eto oo my global t v ka hirinto ama ka hirinaana doonta may siin leeya may i maxaa tiri insha allahu tacaala iddii badaneyaso ama ka taaginto dulmadiid ka taaginto insha allahu tacaala may siin leena please fadiyo tafadal ilaaha saasaa siinka jecelya anagana saas iyo siinka raacsanne wal ilaahay maantan ayada ee aakhira ku jeesiya waaye balse anaga maleno koy dad dhammaaya ee haqin saas ka saxada anaga maleno laakiinse haddii sideeu maantan ayada eto wada hadal reconciliation ama iyo si nidaam imaamusle laga dhammaaya haddii eto we ready for it insha allahu tacaala dadayo badan iyo aragoyna maantan ayada ee barnaamijyo adiga caadi in ahayn hadalo adiga oo caadi in ahayn meel laga jeediyo maxamed nuur iftiin iyo number kowga ee anagii sideeu nambaradiyo unsiyaani ilan dadka waxaa waa dad ululeysa ka jira dalxa iyo ka jira caadi in ahayn oo hadalka iska gimawle ninka kaasasaga aqoona man yarto okay abtigaa ka jir waay yarow shariifa an iska jir waay maantan ayada balse dadkii maantan ayada soomaaliya mawjuudka aya iya ku kooda waay balse alxamdulilahi rabbil caalamiin anigoo daada eh hadalkay badane meega sane iyo hadal dhuraaya siinhaayo waay laakiinse vidiyaha kan isaga eh hordhac may in aye my global t v is back insha allahu tacaala please share vidiyaha kan isaga eh si walaalahaaga kale oo maantan ayada eto oo dhiigga iyo dhiirinaanta ka jiraan si ayagana indiirano cid alaale idii dhab baashi ada oo dhibka jirtana raja ayaga in siiyo vidiyaha kan isaga ee intii dad jiro oo maantan ayada ee rabano intii ka hadalano waxyaabaha ayaga dhibaatooyinka lanka diirsi baashi aada laka diirsiyo intii ka hadalo diyaar an ayagna intii jiranna haddee waxaabay ha ogaadan ayagana balse mayle anaga maantan ayada ee ku warsugaane cid alaale idii information ayada ahayto niilasa xiriirto si next episode oo anaga dib down anaga an dhexgalaano arrimahan maantan ayada eto oo quseeyo oo qoomiyadayna adiga intii may maxaa tiriba ka hadalaaso oo balse laakiinse iddii maantan ayada ee la dulmiyo iyo badiba channelka kan asaga ee furanyo waay balse may siingsa dhuwaaye mar koowaad mar labaad boqol jeer siingsa dhuwaaye my global t v a siingsa dhuwaaye waayo channelka kan asaga ee dhanka youtube ahaan haddii isaga button kulow studio ah ku qoranyo waayo please subscribe insha allahu tacaala there is more potential things coming up insha allahu tacaala waxaa waaye ade aniga daada waaye hadal maantan ayada ee mamada intii oo dhammaada kuley insha allahu tacaala maysiin lee soo dhawaada soo dhawaada assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wa barakaatuh